بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيوننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أن مركه روان كفر حسنها ان كقائب xafladan barakeysan ee bayt ilaahay uu ka raali yahay lagu dhisayo oo ay soo qalqaaliyeen walaalaha qolkan weyn maaragtay ka adeega ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan ha inka siiyo labada isguursatana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu barakeeyo insha allahu tacaalaa waxaan rajeynayaa inaan mowduuc munaasabadan ku saabsan caaway insha allahu tacaala ayn kala qeyb qaato kaasoo ku saabsan guurka fadliga iyo faa-iidada uu leeyahay maxaa yeelay guurka waxaana amray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaana amray oona faray marka fadliga iyo ajarka uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma ahan ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaana amray waa waxa oo ummadu ay ku dhisan tahay oo uu ay ku maaragtay badatay insha allaahu tacaalaa faa-iidooyin aan lasoo koobi karin ayuu leeyahay in sha allahu tacaala kuwaasaan wax ka taabanaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة نبي قنا عليه الصلاة والسلام يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء صدق رسول الله أن ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى قورك واو نفري قرآن كم بضان إلهي سبحانه وتعالى وقورك وقهد لي إلهي وحولي هي قور waxaa idiin diib noqday oo dumarka ah labo saddex afar waa hadii shuruuddeedii la helo haddii la waayana ilaahay wuxuu leeyahay hadii la waayana hal xabo shuruuddii haddii la waayo waa hal xabo macnaha haddii aad cabsataan inaadna cadaalad sameyn hal xabo adugu waa mawduuc dheer oo sharaxaad u baahan laakiin hadda ujeedka aan ka leenahay waxa weeye ilaahay waana amray guurka ilaahay subxaanahu wa tacaalaa guurka ayuu na amray guurku marka wuxuu lehay fadli iyo faa-iidooyin aakhiro iyo adduunyo intaba ah sidaas darteed ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uuna jeclaysiinayaa oo uuna amrayaa xikmadaha guurkan ilaahay uu u jiday ma ahan inay iska tahay shahwo kaliya inay iska tahay jacayl kaliya ee xikmado fara badan oo aakhiro iyo adduun ah ayaa ku jira xikmadaha ama faa-iidada guurku uu leeyahay waxaa ka mid ah al cimraanu alkowniy bitanaasul wa takthiiru l ummati lmuxamadiya camiridda koonkan la camirayo oo taranka lagu camirayo oo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu ka dhigay khaliifka dhulkan ka khaliifka ah oo camiraya oo maaragtay deggen dadkaas marka dhulka camirayaahi waxay ku badan karaan guur sidoo kale xikmaddii waxaa ka mid ah in ummaddii nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam la badiyo haddaan guur xalaala la helin ummaddii nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma badanayso nebiguna wuxuuna amray inaan guursanno oo maaragtay

guursada gabadha jacaylka badan guursada jaceylkeedaas waxaa laga ogaanayaa dadka ay kasoo jeedo hooyadeed iyo dadkaas ayaa laga ogaanayaa meeshaas waxay noo cadeyneysaa waxyaalaha dadku ay moodeen in reer galbeed ay iska leeyihiin oo jacaylka markii laga hadlayo waxyaalahaas inaysan ahayn howl oo ayagu iska leeyihiin ee nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam uu nooga hadlay weliba ereygan markii carabig carabiga laga hadlayo waa mubaalaqa yacni waa amthilatu mubaalaqa midda jaceylka badan weey midda jacaylka badan marka jacaylkii inuu muhiim yahay oo reerkuba uu ku dhismayo jaceylka ayaa meesha nooga cad oo jacayl la-aantiisna wadajooggu uusan macaan lahayn aayadda qur-aankaaha soo socotana in sha allahu tacaala oo ku sharixi doonaa markaasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay guursada midda jacaylka badan haddana dhalmada badan oo laga garanayo hainay dhalmo badan tahay dadka ay ka soo jeeday maxaa yeelay anigu waxaan inkugu faanayaa maalinka qiyaamo aan ummadaha inkugu faanayaa hoo aan leeyahay adbaacdaydu waa taas dadkaas faraha badan ayaa iraacsan riwaayo kale wuxuu leyy nabigu caleyhi salaatu wasalaam tanaakaxuu takhuru fa inii ubaahii bikuml umama yowma alqiyaama guursada waad badanaysaane anigu maalinka qiyaamo ummadaha ayaan inkugu faanayaa waxaa ka mida guurku faa-idooyinka uuleyy waqtigu maadaama uu yaryahay waan soo kookoobeynaahe in qofku uu ka dhowrsado dembigii iyo fisqigii iyo maaragtay macaasidii inuu ka dhowrsado ayaa kamida guurku faa-iidada uu leeyahay waana midda nabigu uuna amrayo calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay yaa macshar ashabaab man istataaca minkum lbaa-ata falyatasawaj dhallinyarada ayuu nabigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam maadaama ayaga ay shahwadoodu badan tahay ayada dareenkoodu badan yahay ayaga is-ilaalintoodu ay yartahay inay macaasidii ku dhacan ay fudud tahay ayuu nabigu dhallinyarada la hadlay calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu leey war dhallinyaradow gruubka dhallinyaradow qofkii idinka in ka mid ahoo baa-ada awooda baa-ada macnayaal badan ay leedahay waxaa la ihahdaa waa maalinkaasio habeenkaas nafaqada loo baahan yahay iyo waqtigaas fasalkaas xilligaas lagu jiro labiskii gabadha haddii qofku uu awoodayo ha guursadu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam qofkii aan awoodayna nabigu wuxuu leeyah caleyhi salaatu wasalaam ha soomo maxaa yeelay soonka ayaa shahwadii ka jebinaya marka wuxuu noqonayaa marka qofku maadaama nebigu uu yidri ha guursado wuxuu kaga dhowrsanayaa macsidii iyo dembigii ayuu oga dhowrsanayaa dhanka kale wuxuu ka yahayba amarkii ilaahay oo la fartoomo amarkii rasuulka oo aada fartoontid iyo sidoo kale amarkii ilahay la fartoomo ilaahay guursaduu ilaana yiri waa taan kusoo bilaabanay marka amarkii rasuulkaiyo amarkii ilahay oad fartoontid iyo adigoo maaragtay macaasidii iyo dembigii oga dhowrsanaya سيدا أورينا أو يا سيدا وكالا حديث آن إمام حافظ إمام حاكم كتاب كيسة مستدرق أو يا وحوير النبي عليه الصلاة والسلام من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه فليتق الله في الشطر الثاني وحوير النبي عليه الصلاة والسلام قفك إلى هيك أرزاقه ومارك إلى هي أوصيه xaas wanaagsan sawjo wanaagsan qofkii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo ilaahay waa uu wuxuu u kaalmeeyay oo ku caawiyo oo ku gacan siiyey diinkiisa barkiis oo diinkiisa qeyb ka mid a ayaa u nabadgelaya maxaa yeelay haddii uu maaragtay xibinkiisii taranka ilaaliyo haddii uu indhihiisii ilaaliyo haddii uu gacnihiisii ilaaliyo waxaasoo xibnahaas oo dhan haddii uu ka joogsado macaasidii uu ka dhowrsado oo xaaskiisa ku dhowrsado diinkiisii kalabar ayaa u nabadgalay ee barka soo haray ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hawga cabsada ayuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo qofka markii xaas fiican ilaahay uu siiyo mar kastaba labada qof midkii diintu cabirta maahane kan kale dhanka kale sidoo kale waa waa ka sheegan yahy oo hadda markii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii ilaahay xaas fiican siiyey ninki a la sheegay dhanka kalena gabadhii ilaahay uu siiyey nin fiican waa sheeganta iyana dhinaceeday ka sheeganta marka qofkaas ilaahay uu lamaano fiican uu siiyay oo saalix ah diinkiisii barkiisii ayaa u nabadgalay diinkiisii barkiisii ayaa u dhowrsoon ee barka kale ha ilaashado oo ilaahay hawga boqo sidoo kale maaragtay waxa weye fawaa-idda nikaaxa waxaa ka mid ah waxaa xaqiiqoobaya jacaylkii iyo raxmadii ilaahay subxaanahu watacaalaa uu qur-aanka ku sheegay iyo isku soo dumankii oo maaragtay labada isqaba ay isu soo dunmanaye dunmamayeen oo isku xirmayeen iyo sidoo kale maaragtay bulsho halkaas isku xiran ayaa ka dhalanaysa ilaahay waa ka qur-aanka kuleh wa min aayaatihi an khalaqan lakum minmin anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala beynakum mawaddatan wa raxma ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a oo kawniga ah inuu idin idin abuuray nafafyaalkiinana uu idinkaga abuuray xaasas si aada ugu soo dumantaan si aada ugu soo hoyataan si aad ugu soo nasiino tagtaan shaqadii tacabkeeda iyo dhibkeedii marka a ka timaadaan si aad ugu soo nasiino tagtaan oo ugu soo dumantaan oo meel aada ku xasiishaan aidiin noqdaan ayaa maaragtay uu ilaahay idin abuuray naftiinuna inkaga abuuray xaasas ilaa nebi aadama laga soo jeexay soo maha ilaahay dhexdiinana wuxuu dhigay kalkacayl iyo jacayl iyo naxariis marka mawadadaas waa fasira badan ayay leedahay hadda mawduucena waxaaba quseeya jacaylkii runta ahaa inuu yahay amba hadda waa fasirada qeyb ka mid ah marka jacaylka waa wax oo muhiimah oo qoyska maaragtay uu ku dhisan yahay inuu ninku xaaskiisa jacaylka u qabo uu caddeeyana waa wax oo diiniya oo maaragtay labada qof qalbigooduna ay iskugu sii dhismayaan nabiguna calayhi salaatu wasalaam sayida khadiijo markii uu ka hadlayay waatuu lahaa qad rusiqtu xubbahaa ow kamaqala sala lao calyhi wasalam waxaa laygu arsaaqay jacaylkeeduu nabigu yidri caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a waxyaalaha oo guurka uu leeyahay iyo faa-iidada uu leeyahay ووح أو رزق يا كسو حصل يا أرزاق يا كوب بلارنا يا بركة يا كسو دجا يا صح قفك أرزاقها فقرة أيوب أو جسارة إلهي سبحانه وتعالى قران كوع كل و وأنكح الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم إلهي وحولي أجوري قبله oo uh, maaragtay garoobada ahaa u guuriya idinka in ka mid ah saalixiinta dadka ah oo maaragtay addoomihiina ragga ah iyo gabdhihii addoomaha a labadaba ahna u guuriye haddii ay yihiin faqri uu yidhi ilaahay oo dad fuqaraa ay yihiin ilaahaybaa deeqi doono fadligiisa ka deeqi doono ilaa ilaahay wuxuu haystaa meel haddii wax kasta uu ka bixiyo oo qof kasta waxa uu rabo uu siiyo aan waxba ka barmayn إلهينا فضل جسوا واسع إلهي قف كسر هدي وحبك مبريا، حديث في حديث القدس يا معنيس لو أن أولكم وآخركم وإنسكم قاموا في صعيد فسأل كل واحد فأعطيته ما ذلك ما ذلك مما عندي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر أو كما قال حديثي حديث في حديث القدس يا إلهي وعليهي. addoomahaygow haddii aad dhammaantiin kii horay kii dambe jiniya insi haddaa is meel iskugu timaadaan oo qof kastaha waxa uu raba weydiisto ee qof kasta hay wix u weydiisto aan siiyo aniga agteeda waxayaalaka ma nusqaamayaan oo waxaas aan idin siiyay kama nusqaamin karaan ilaa tusaale haddaan idin siiyay cirbad badda la geliyay wax ay ka nusqaamiso kale ma ahane oo cirbad badda la geliyey waxa ay nusqaamiso waxaba maahan waxaba ma ahan cirbad maaragtay badda la geliyey waxba ma nusqaamiso marka guurka arsaaqda ayaa ku ballaarata guurka arsaaqda ayaa maaragtay ku badata barakada ayaa kusoo degta marka ma ahan guurka qofku inuu ka cabsado waxa weeye uu is yihaahdo xaggee ka biili doontaa xagee wax ka heli doontaa adiga iyo qofkan kalo isguursanayo labadiinaba markaad kala joogteen إلهي سبحانه وتعالى يا إذا أرزاق تري مرك اسكتي ما أرزاق دي أمبو سينا يا حديث كي إمام أبي داود ورينا يا واتي النبي أكوير عليه الصلاة والسلام ثلاثة حق على الله عونه المجاهد في سبيل الله والمكاتب الذي يريد الأداء والناكح الذي يريد العفاف وحوير النبي عليه الصلاة والسلام صدح قف وحا إلهي واجب كؤه oo macnaha ilaahay uu ballan isi saaray macnaha ilaahay wuxuu ballan qaaday oo dusha saartay inuu u kaalmeeyo saddex qof inuu ilaahay u kaalmeeyo ayuu waajib iskaga dhigo oo ilaahay uu asagu ballan qaaday kan koobaad waxa weeye waddadii ilaahay qofkii ku jihaadayay jihaadkii saxda ah oo shuruurda laga helay qofkii ku jihaadayay kan labaad waxa weeye qofkii mukaatabka ahaa oo maaragtay la kitaabeeyey oo raba maaragtay wax uu iskaga bixiyay kitaabadaas waa hadda masale jirta maaha waqtigan shaqeysa ka saddexaad waxa weeye qofkii guursaday oo raba inuu ku dhowrsado waa kan hadda mowduuceena maanta wannaakixu ladii yuriidu alcafaaf kii guursaday isagoo doonaya inuu ku dhowrsado oo isku ilaaliyo macaasidii kaga fogaado waxa weeye amarka ilaahay ku fartoomo dunuubtii iska ilaaliyo indhihiisii ku dhowrto xibinkiisa taranka ku dhowrto jirkiisa dhan macaasi uga ilaaliya qofkii sidaas doonaya ilaahay subxaanaha wa tacaala ayaa ballan qaaday inuu u kaalmeeyo a inuu u kaalmeeyo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday walaalayaal guurku waa sunnadii rasuulka waa sunnadii ambiyada oo dhan ambiyada dhan sunantoodii weeye marka waxa weeye waxaad tahay oo faa-iidooyinka guurka ka mid a markii aada guursanaysid niyadaadii haddii ay xaadir tahay sunnadii nabigaad nooleyneysaa caleyhi salaatu wasalaam sunnadii ambiyadoo dhanaada nooleynaysaa beyt islaamhaad dhisaysaa niyadaada inaad adigu ballaarisid weeye markii aada guursanaysid waa niyadaada waa inaad ballaarisid markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam arbacun min sunani lmursaliin afar shay ambiyada sunooyinkeeday ka mid yihiin uu yiri nebigu caleyhi isalaatu wasalaam ambiyadii rusushii sunnooyinkooda ayay afar shay kamid yihiin kan koobaad muxuu yahay xeshoodka kan kala waxa labaad waxa weeye wuxa odegiyo catarkii iyo barafuunki iyo saddexaad cadaygii afraad nikaaxi a marka nikaaxu waa sunadii rasuulka waa sunnadii rusushii hore aa waxa weeye wa marka qofkii nikaaxa diidaaha sunnadii rasuulku diiday caleyhi isalaatu wasalaam laakiin qofku duruuf waa qaban kartaa oo waxa weeye duruuftiisa inuu fiiriyo waa u sax laakiin diidma waa inaysan meeshaa soo gelin oo anuu nikaax ma raba iyo rag oo asxaabta hoo nimbe uu waxsheegtay ayaa jiray hadda qisadooda waa qiso dheera marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii su nikaaxu waa sunnadaydii sunadaydii qofkii diidana waxa weeye aniga dadkayga faadilka ah oo dooran kama mid ah nikaaxu waxa weeye qofka qalbigiisii ayuu wuxuu ka ilaalinayaa wasaawistii iyo wixii qalbigiisa kusoo dhici lahaa ee dumar ku saabsanaa ama gabadha wixii qalbigeeda kusoo dhici lahaa oo rag ku saabsanaa markay cibaadadoodii maaragtay ay ilaahay la xiriirayaan markay qur-aankooda akhrisanayaan markay dikrigooda kale ay ku jiraan wixii qalbigooda shayddaanku kusoo tuuri lahaayoo dhan waa kaga harayaan waa ka baxayaan maadaama meel xalaalah oo ay shahwadii ku gutaan ay heleen nikaaxu waxa weye indhihiiuu ilaalinayaa xibinkii taranku ilaalinayaa inaad daacadii u soo jeesatid oo aad ilaahay si saxa u caabudid ayuu kugu kaalmaynayaa oo markii ilaahay uu ku yidri qullilmu'miniina yaquduu min absaarihim wa yaxfaduu furuujahum uu ilaahay wuxuu ku leeyahay raggii muminiinta ahaa nabi maxamedo waxaad ku tiraada ragga muminiintaa indhahooda ha laabeen farjiyadoodana ha xifdiyeen gabdhihii muminiinta ahaana sidoo kale ilaahay ku yiri oo ayagana indhahooda ha laabeen farjiyadoodana ha xifdiyeen marka taas waxaa ku caawinaya oo u fududaynaya inay indhahooda ajnabiga ka laabaan inay maaragtay farjigooda ilaaliyaan waxaa xibinkooda taranka inay ilaaliyaan waxaa u fududaynaya nikaaxi xalaasha ahaa nikaaxi xalaasha ahaa ayaa ufududaynaya maxaa yeelay aragtidaasi waa dhib badan tahay qofka diinkiisii dhaawacaysa hadduu qofku sii daa-imo aragtida midda koobaad qofka oosida kama a uga dhaxday dembi ma aha laakiin midda labaad waa loo qorayaa annadratu sahmun masmuum min sihaami shaytaan daymadu waa leeb oo la sumeeyey waran sumaysan weeye oo shaydaanka warmihiisa ka mid ah qofkii ka tag uu yidhi ilaahay xadiisul qudsi wey oo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam qofka aniga cabsidayda uga taga oo daymada iska ilaaliya aniga cabsi uu iga cabsanayo qofka uga taga waxaan ugu bedelayaa huu leeya ilaahay iimaan uu dhadhankiisa qalbigiisa ka helo allahu akbar iimaan dhadhankiisa uu qalbigiisa ka helo ayaan ugu badalayaa hule nikaaxa waxaa ku sugana fawaa-iddiisa ka mid a cishradii iyo mucaamaladii iyo dhaqankii wanaagsanaa oo ilaahay ku amray oo ilaahay uu yihi wa caashiruuhuna bilmacruuf dumarka wanaag kula dhaqma kaas ayaad fulinaysaa kaas culayskiisaad ku sabraysaa mas-uuliyaddiiaad gudanaysaa mas-uuliyadii ayaad dareemaysaa maxaa yeelay qofku intuusa guursan ka hor hadda waxa weeye isaga in laga mas-uul yahay ama maaragtay naftiisa kaliya uu ka mas-uul yahay ayay u badan tahay nikaax nikaaxu waxa weeye qofka wuxuu dareensiinayaa mas-uuliyaddii ayuu dareensiinayaa aa waxaa ka mid a faa-iidooyinka nikaaxa tarankii owlaadii wixii aan ka helaynay waxaa ka mid a xuquuq ayaa u qumaysaa qof mas-uuliyad qaaday ayaa tahay xuquuq ayaa gudanaysaa xuquuqdaas aada gudanaysid iyo waajibaadkaas aad gudanaysid iyo nafaqadaas aad bixinaysid ajar fara badan oo aan lasoo koobi karin آيات كهي ليس، حدات مركعات سيد اللي ربي أجدتي، أجر فرضا آيات كهي ليس، معايا الحديث صحيح عن النبي بقوله عليه الصلاة والسلام، إن دينار ر... دي أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبته، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك. u fiirsan nabigu wuxuu sheegay waxyaalo fara badan ooadii aa bixidid mid kasta ajar fara badan bada. aa ka helaysid laakiin yaa ugu sii ajar badan wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam diinaar aad ku bixisay ilaahay waddadiisa aad ku bixisay fii sabiililahi aad ku bixisay iyo mid aad ku bixisay qof addoonimad loo haysto si addoonnimadkaas looga badbaadiyo iyo mid aad ku bixisay in aada miskiin ku sadaqaysatid iyo mid aada xaaskaagii iyo ehelkaagii ku nafaqayso ku biishay kuligood ajaralehin laakiin waxaa ugu ajir badan uu yihi ilaahnabigu calayhi salaatu wasalaam midkii aad ehelkaaga xaaskaaga caruurtaada aad ku nafaqaysay ayaa ugu ajar badan marka nafaqada iyo biilka la dhiibayo waa mas-uuliyad mas-uuliyaddiiya gudanaysaa marka aad dhiibaysid haddii aad iska bixisid adoon wax niya lahayn waajibkia kaa dhacay laakiin haddii aad aad niyo ku bixisid sidii xadiidkii bukhaariga u ahaa adigoo taxtasib waanta taxtasib ajar ilaahay ka raba ajaraad ka helaysaa waxyaalaha adala bixinayoo dhan waxyaalaha cibaad caadaadka ahoo la samaynayoo dhan haddii aad niyad fiican la xiriirisid ajaraad ka helaysaa cuntadii markaa cunaysid haddaad tiraahda daacada ilahian ugu xoogeysanaya hordadii markaa seexanaysi daacada ilaahaiy an ugu soo nashaad noqonaya guurkii haddaad tirahde waa xaaraantan uga dhowrsanaya alaalanxalaashiiaan sameynaya awlaadan tabcan wax niyo fiican haddaad la xiriirisid biilkii iyo nafaqadii markaa bixinaysa addaad niyeysatid waajibkii ilaahay ku saaray inaad gudanaysid oo ajar ku rabtid ajarkaad helaysaa marka waxa weeye waa ajar we wax kasta ajar ayaa ku sugan haddii maaragtay aad niyadii fiicneed aada la la timaadid niyada fiican ayaa waa muhim waxaa guurka faa-iidadiisa ka mid ah owlaadii wanaagsaneed ayaad helaysaa owlaadii duriyadii ddayibada aheyd faracii wanaagsanaa ayaad helaysaa faracaas haddii uu kuu noolaado oo uu kuusii joogo hadda waxa weeye aakhiryo adduunba way ku anfacayaan waa tii nebigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam idaa maata al insaanu inqataca camaluh ilaa min thalaatha haddii qofka bani aadanka uu dhinto camalkiisa waa go-aa markii laga reebo saddex sadaqo jaariye ah iyo cilmi lagu intifaacsado iyo walad saalix aho usoo duceeya marka waladkaagii saalix aha haddii ilaahay walad saalixa ku siiyo وحواء أو تربية في عن هذا ولد كصالح إس كمان نقولناه هذا دم كدة دالين تربية دي سهجاجين وحقوق ودين إس آذن فيرين دقن كيس آذن إلالين مرك مرك كدة دا داشيد ولد كصالحها هدي أكوك كعد دم بيو دعادي سيد هليسة وجور كفائدوين كيس هدوس كعد أو كاه غيرنا السجنة وكو أنفعية وجور ديسي عيال حديث النبي وطول عليه سلامة وسلام ما من مسلم يموت له ثلاثة من الولد لم يبلغ الحنث إلا تلقوه من أبواب الجنة الثمانية من أيها شاء دخل قفك هدي أو صدح عرور أي أولين تان أو أصقيران قفك مسلمك أي قانقارين الباب بدأ معناها جنة ee sideeddahay kula kulmayaan midku doonuuna ka gelaya macnaha ajarka faraabadidiisa ayuu nabigu ka hadlay caleyhi isalaatu wasalaam marka owlaada guurka aa ku heshid hadday kuu joogaan oo kaa dambeyan oo saalixiin kuu noqdaanna faa-iiday kuu tahy haddii maaragtay ay kaa horumaraan oo kuu shafeecaan ama kuu saqiiraanna waa faa-iido kale weeye marka faa-iidada guurka ayay kamid tahay owlaadu faa-iidada guurka waxaa ka mid ah ilmihii aad korineysay aad tarbiyeynaysay tarbiyadooda hagaajinaysay aad waxbaraysay aada ku dadaaleysay ajar fara badanaad ka helaysaa ajar fara badanaad ka helaysaa maalinka qiyaamana ajarkaas wax weynu kuu noqonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sayida caaisha waxay uga sheekaysay naag u timid iyadoo laba gabdhood wadata markaasay wax weydiisatay markaase caa-isha waxay tiri hal xabood timira ayaan agtayda ka helay timirtii ayay siiday timirkii markii ay siiday ayay labadii gabdhood u kala qaybisay xabaddii timirtaaheed iyaduna waxba kama cunin markaas ayay intay istaagtay iska baxday nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam markaasaan u sheegay tiro waxaan idi in arin islaamtaasi sidaasay sameysay markaasuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam markay uga sheekaysay islaamtaasi haweeneydaasi sidai caruurtii u barbaarinaysay u korinaysay wix yaraa heshay inaa iyaga u qaybisay uu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man ibtuliya min haadihi lbanaati bishay kuna lahu sitran min annaar qofkii gah la siiyo gabdhahan oo waxa weeye macnaha gabdho lagu imtixaano oo waxa weeye ku dadaala asturay u noqonayaan maalinka qiyaama riwaayo kale fa axsana ilayhinna qofkii man yali min hadihi lbanaati shay fa axsana ilayhinna kuna lahu sitran min annaar ou kamaqala sal ala alahi waslam qofkii tawalliya oo gabdhahan arrintooda uquma oo mas-uuliyadooda qaada gabdhaha ee hagaajiyo tarbiyadooda oo u wanaag fala maalinka qiyaamohay naarta xijaab uga noqonayaan marka ilmahaas aada ka helaysid guurka oo aada ku dadaalaysid oo aad tarbiyeynaysid oo aada waxbaraysid oo aada biilaysid oo aada korinaysid oo aada ku dhibtoonaysid qiyaamaday ku anfacayaan haa haddaad ku dadaashid maalinka qiyaamoday ku anfacayaan marka nafcigaas maalinka qiyaamo waa faa-ido ka timid guurkii faa-ido guurkii ka timid wey riwaayo kale nebigu wuxuu ku leya aleyhi salaatu wasalaam qofkii laba gabdhood nafaqeeya oo biila oo koriya ilaa ay qaangaaraan maalinka qiyaama aniya isagu anagoo sidaan ahaan imaanayna o isagoo ii dhow ayaan maalinka qiyaama imaanayna guurka marka waxa weye faa-iida badanu leeyahy waxaa ka mid a qofkii oo dhowr sanaada waxa weeye waa ti uu nabigu leh caleyhi salaatu wasalaam wa fii budci axadikum sadaqa labada qof markay isku tagayaan shahwadooda gudanayaan ajar ayey ka kala helayaan guurka mas-uuliyaddii waa naga kasoo hadalnay gabadha laftigeedu guurka mas-uuliyadaa kasoo xigsanayso gurigii ayadaa mas-uulka ah waxaa weeye adeecida ay zawjkeeda adeecayso oo ay ka dambeynayso oo ay mas-uuliyadii sareed kasoo baxayso fa ajar farabadan ayey ka helaysaa jannadayna ku galaysaa sida axaadiista farabadan ay kusoo aroortay hadda ana u bambixi karin waa waa kheyr ay ka heshay guurkii khayr ay ka heshay guurkii waxa weeye haweeneyda saalixada ah waa adduunyada waxa ugu kheyr ka badan sidoo kale ninka saalix ah oo gabadho ay hesho adduunyadu wax ugu kheyr ka badan wey addunyaa mataac wa khayru mataaci dunyaa almar-atu saalixa xadiidkii saxiixu muslimka ahaa adduunyadu waa raaxo wax yar oo lagu raaxaysta wey raaxadaasna waxaa ugu kheyr badan xaas wanaagsan dhanka kale gabadhiina sidoo kale weey nin wanaagsan wey agu khayr badan waxay hesho marka guurku faa-iidooyinkiisu wax lasoo koobi kara ma-ahan waa wax oo aada iyo aada ufara badan qofka inuu haddii ilaahay u karsiiyo inuu guursado waa aada iyo aad ayuu muhiim u tahay guur la-aantu macnaha aad ma fiicna qofku hadduuba kari karo ma fiicna waxaa laga wariyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuu yiri xadiidka culammada qaybna waa mursala yihaahdaane مسكين مسكين رجل ليست له رأى قفك مسكين كأه أو مسكين كأه وأننا نحاسل هين مركز سأل الهي كإلى هاي هدور ربه هد هالنقطة أننا هنطيلة مركز عليه الصلاة والسلام هدور ربه هنطيلة هالنقطة هذانا ومسكينة مسكينة امرأة ليس لها زوج قبل مسكينة ضأ أو مسكينة ضأ وناك أنن هين markaasaa le rasuulka ilaahay hadday rabtaba qhani oo hanti badan hadday rabtaba ha noqotee ka waran hadday hanti leedahay markaasuu nebigu yihi caleyh isalaatu wasalaam xataa hadday hanti leedahay waa miskiin qofku mar haddii uusan lahayn guri uu ku hoydo guri uu usoo hirto ee waxa weeye keligiis uu iska nool yahay qofkaas waxa weye waa qof miskiin ah ilaahay subxaanahu watacaalaa reerka la dhisayo iyo reeraha la dhisi doono dhammaantood allaha barakeeyo ilaahay ha ka dhigo kui maanta siday diinka iskugu guursadeen oo iskugu baahdeen ugu dhaqma owlaad barakeysan allaha siiyo insha allahu tacaalaa intaas sa ayaan kusoo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi ta tacaalaa wa barakaatuh